مدحونا الصومالي حسن شيخ محمود يحوجيا جود قدم مدى مدوبة كمون يا كغيب قل كل انقارة والله قال لي عرماه الصومالي سيدور بحنته ونقص ودري وريان عبد الرزاق بالغاز يضم مدحونا الدولة الفدرالية الصومالية حسن شيخ محمود يوفدي وهجامين يو أي كسرين مجلة نيويورك أدلك أمريكانكا هل كاسوا ومدحونا أوجا قيب قلي شر مدحيت كل إحدى السديدات يقولها اللودة نهاية قرمة مدوبة ayaa waxa halkaas lagu qabtay kulan gaar ah oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya iyo sida baasha caalamku ay taageeradooda ugu muujinayaan dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankan oo ay ka soo qayb galeen wufood ka kala socota qaramada midoobay midowga Yurub midowga Afrika urur goboleedka IGAD iyo deeqbixiyayaasha caalamka ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay xogayaha guud ee qaramada midoobay Mr. Ban Ki-moon oo sheegay إن قرامدة مذوبية باشا عالم كأي سيوة دي دونان لشقين تدولة فدرال كأي سوماليا The United Nations and international partners will continue to work with you and the Somalian authorities as political dialogue continues. قرامدة مذوبية يا دلالك كلاي أي ودا شقين تكرد حيث أي عالم كأي سيوة دي دونان إن أي كلا شقايا يضو دولة الصوماليانا أي ودا هذا سياسة سيوة دو Soomaaliya wali waxa ay wajahaysaa caqabado amaan darro oo aad u xun taasina waa natiijada maanta isu keentay dalalka wada shaqeynta la leh Soomaaliya saaxiibada gobolka iyo taageerayaasha caalamiga ah haweenay iyadu dawladda Talyaaniga u matalaysay shirkan gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayay ayaa waxa ay ka hadashay muhiimadda shirkan arrimaha amaanka Soomaaliya badi ahaan diirada lagu saaray waxna ay tusaale ay u soo qaadatay weerarkii dhawaan ee suuqa laga dukaameysto ee Westgate ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu qaaday kaasoo ay masuuliyadiisu ay sheegteen goosanka jihadiyiinta ee Al-Shabaab Yes, the terrorist attack which is Nairobi last weekend and for which Al-Shabaab has claimed responsibility has reminded all of us Ha, weerarkii argagixiso ee ka dhacay Nairobi asbuuc dhamaadkii hore kaasu al-shabaab ay sheegtay mas'uuliyadiisa waxa uu dhamaanteen ina xusuusinaya muhiimadda ay leedahay daminta culada Soomaaliya iyo waajibaadka ka saaran gobolka oo dhan taasina waa waxa halka aan u joogno madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna geestiisa shirkan ka hadlay oo u mahadceliyay madaxda beesha caalamka ee taageerada la garab taagan dawladda uu madaxda ka yahay ee Soomaaliya To thank the United Nations, the African Union, the EU, and the IGAD head of states for their unwavering support to Somalia. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo qaramada midoobay, midowga Afrika, midowga Yurub, iyo IGAD madaxdooda. Taageerada hagar la'aaneed ee ay u fidiyeen Soomaaliya aad baan ula dhacsannahay caawinta iyo taageerada hiil iyo xooda ah ee ay na siiyeen dhinaca kale wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Xasan Sulaymaan oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ayaa ka warbixiyay mas-uuliyiinta ay la kulmeen inta ay ku sugnaayeen dalka Mareykanka halka Mareykanka intaan joognay waxaan aragnay wafdiga madaxweynuhu arkay xafiisada ugu sareeya wadanka Mareykanka oo dhan qabilaad wanaagsan oo saaxiibtinimo baa ka muuqatay waa socday qabilaadaasi wuxuu ka dhacay badankeeda magaalada madaxda Washington halkaana madaxda qaar baan ku aragnay New York waxa ku xigay furankii shirkii General Assembly-ga oo UN-ka isaguna waa socdaa laakiin waxaan uga faa'iidaysanay inaan aragno dowlado badan oo aan saaxiibannahay si bilateral ama halhala aan u aragno dowladahaas waxaa ka mid ah dowladda Turkiga waxaa ka mid ah dowladda Qatar waxaa ka mid ah dowladda Denmark waxaa ka mid ah dowladda Norway iyo kuwa kale oo badan waxaan maanta joognaa maalin saddexaad oo shirka laba maalmoodna waa hareen labada maalmoodna shirarkaasi oo kuwa lamid ah baan rajaynaynaa inaanu ka qayb galno haddii la yiraahdo عبد الرزاق بلقاس صومالي جنرال